إلهي سبحانه وتعالى سو خير كجرا هاي نوافتيو دلك يددكنا الله ينو ولاتيو وانتو حانو سكوبان كحسبهان وقهد لنا حانو سوكي نسحافة هان ديلا درونتي كاي مانا إسا سناك بري مان كستو جوكتا دا غارة هان مغالة باران وحد لو دا سعوتان لبصنو حكومة دا كل ميتلا دا دلك هايسي بري إلا قلبات cabashada bulshada ee dhinac kasta ku wajahanay aad baa u soo tarmay hukoomad bulshada uu dhagan ugu oo dhalisheeda dhageysanaysa oo diyaar u aha wixii saxniina ee saxitaana iyo wax qabashana meesha kama muuqato Soomaaliland imrigeedu soddon sano san ka la galaya calanka tooxidku ku qoran yahay maalintii lagu dhawaaqay qaranimada Soomaaliland illa yoomin hada ومركي كواد تاريخ دا سومالي لان اي قشو اندول كلاليو لليش هيدا يعيب تيدا عدو كوركا كساري يحي وعدا احد بمان تا تلادا دالك حيسا وكوكا يامد حوينوه ولبكا يحي عدا امنكا قابل سنو وزير كارميها قدها سومالي لان ان وحدو كور قبتين لابد يسنو دن بيهي وزير كارميها قدها وأن بتجليه ده ذلك يا إلى أنت شرفت عيدا ماذا ذلك مسؤولك وقت يسي إنه كقولوا مي كوميشن كيسوق لحد حاجة أو كشقيين يي حبناها بار لبضة حبنا ده معارض كان لجو مدرية ولا جو درية يمر سياسي وحسبي يعني يدو مسؤولية كوني أو أمني وذلك أيوتان أنت واحد يكون مشكور سنانا واحد قلبتي سناك بري أن لبضة كوني يو أقول سيدات طبانكي مدحوني هو ربودلان عبدولي على قاس أيها وحو صوغة لي مقالة دبران وحو كحالك تاري تامعاد مقالة دان لقيه القرية إساقا كوهر ويك وحي ميد وزيرك قرشان تصوماني وحي دون كوار قبتين سيدو كلا كوبية سيدو دون كي مي لابدا كون ان يو ساقالية طبان او دووي بل بسوله ciidan tiradoodu ay gaareeyso 720 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya inay Puntland ay toos ugu biireen iyadana wala daawanay oo saddex rimood oo waaweyn oo culus waxa shalay tola dhacday magaalada Barenbartankeeda guutada 717 oo guuta aad miisaan ugu lahayd ciidamada qaranka qarabka sidee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya xeradoodu iyagoo jooga ciidda soo weeraray ayna jirin awood kale oo banaanka ka timid oo qabsatay ayna jirin si iyagu ay laabtooda uga soo gooday ay ugu biireen dawladda Puntland ay ugu biireen afartaa dhacdo iyo kuwa kale oo soo socdaba oo la daawanayo cabsi xoogii xisbahaan waxay nagaga aadanta sanaag bari galbatay in gobollo kale oo Soomaaliya ay socon doonaan ilaalinta xuduudaha qaranku waxay u baahan tahay hoggaamin xilkasnimo leh oo uma baahna hoggaamin xoolo urur soo timid kow iyo laba iyo afar boon ku celinay laakiin lana badhigaysanay cabsi badan waxay nagaga beegan tahay ka xisbi ahaan saddex sano kadib markay nimankan talada dalka haya waqtigoodu dhamaato inaan ugu iman weyno dal iyo dad mid ah waxaad ka warqabteen maalinta kursiga ay fuleen ilaa yoomin hada ummadda Soomaaliland dhexdooda isnaca bilaabay isana diyaar ugu ahayn xanaftii ay doorashadu ka tagtay xalinteeda xisbi ahaan waxaanu bulsho weynta sanaag bari ugu baaqayna muuse biixi uu tagaya waa hubaal ayaan la kala tagin waxaan u sheegaynaa sanaag bari bulshadeeda iyo bulshada kale ee Soomaaliland inay xisbi ahaan mudnaanteeda koowaad tahay isku haynta dalka iyo dadka inaanu diyaar u nahay tabasho kasta oo gobollada bari ka jirta inaanu xalinno insha Allah markaan kursiga nimanka diin ilaahay subxaana wa ta'ala nawaafajo inay nadam qaysa dhilada maalin kasta joogta ee dhaawacaya dhimashada ah inay nadam qayso furfurka ciidamada qalabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku yimid ee aan la daneynin
inay nadam qayso tabashadooda aan la dhigaysanin inay nadam qayso kuraasta ama xilalka qaranka iyo xoolaha umada ka dhaxeeya in afraad khaas isku koobtay oo dheeligi saamiga xukuumadu u dhinac u janjareen inay nadam qayso in Soomaaliland cadaalad iyo sinaan lagu wada naaloonayo aanu toosh u shidino oo miiska talada ay iman doonto cid kasto wax tabanaysa inaanu diyaar u nahay salaag bari bulshadeeda waxaan leenahay saldanad guuna baa tihiin Soomaaliland taariikhdiisa ku suntan tihiin dakharada iyo nabarada iyo waxa qalbigiina xanxantaynaya ee idinka imanaya nidaamkan kulmiye fashilmay laba sano ku fashilmay ee tagi doona yaanu idin ee Soomaaliland tii aad qurxinayseen ha ka socdaalina ee jooga baan u leenahay waxaan Ilaahay ka baryayna ummada Soomaaliland oo la tii habaabiyay haddadaana mushkilad fara badan dhexdooda ay taalo oo aad arkaysaan siyaasadda arrimaha dibadda fashilka haysta sawir hor la saakana soo baxayay oo madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirkii khaarijiga ee shalay markuu madaarkiisa u dhigay walaal oo cad iyagu carafo wada taagan oo oo kuwii hore ahayd waxay muujinaysaa habowga hoggaamineed ee dalka haysta meel loo socdo iyo meel lagu socdo toona lama garanayo marka ummada Soomaaliland bari ilaa galbeed waxaan leenahay midnimadiinii baa muhiim ahayd qarankuna taas ku qurux badnaa taa inu wada ilaalino ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj buu furi doonaa samirka iyo dhabaradeyga inuu ogaano nidaamkan jirana ha loo diyaar garoobo sidii gacan buu ku yimiday gacan aynu meesha uga qaadi lahayn cod xor iyo xalaala aynu ugu bedeli lahayn biidnillaahi baari aad iyo aad baad umahadsantahay.